balse xaaladd markii aada u darnaato qofku wuxuu dareemayaa bog xanuun gaar ahaan dhankan bidix oo inta badan waa y dhacdaa qof inuu dhanka bidix ka cawado lakiin gaas wala mida loo maleeyo balse cellada ina jirto ayaa laga yaaba insha allahu cashirkeena maanta waxaan ku sharxeynaa xanuunada ku dhaca beeryaraha oo ah xubintan ku taalo meel dhanka bidix ee sare kaga beegan caloosha ama meesha yani ay ku dhammaadaan feeraha sida hortiinad ka arkaysaan waa xubin u diyaarsan kajawaabidda xaaladaha deg dega ah ee jirka soo wajaha sida marka uu jirka soo weeraro germis ama infection waxay islamarkiiba diyaarisaa misna dirtaa ciidan si gaara u tababaran kuwaas oo lagu magacaabo limphocitis inta xaalada ee faraha ka bixin sida hortiina kuqoran sidoo kale xubintan waxay kala shaandheyn ku sameysaa unugyada dhiiga ee asas r b c amareed balacellis wax loo yaqaano maadaama dhiiga oo soo dhexmara xubintan waxay baaritaan kala shaandheen ah oo caafimaadkooda lagu xubinayo ama lagu xaqiijinaya ku sameysaa unugyadan dhiigacaaama r b c aa redal waxayna ugu dambeyn xubintan xukun dil ah ku fulisa ama ku xukuntaa unugyada dhiiga ee casaas kuwooda duqoobay kuwooda dhaawacmay iyo kuwa qaabsamaysankoodao isbedelay si jirka aysan ufasahaadin unugyadaas sida hortiinabaku qoran sidoo kaleubintan beyaa wuxuu keediya ama keedisaa dhiig oo qiyaas ahaan lagu qiyaaso hal koob kaas ooynmis ahaan jirkau isticmaalo markuu qofka dhiigbax kuyimaado amadhaawa wa lami aqofka soo gaaro waxana xubintan halkii koob e dhiiga keedka aha kufasaxdaa jirka ama dhiiga si uu qofkyugu kabsado digbsoogaar haduu am i sk norm wayar higba qof ku yimaado base aduu dhigbaid yahyar akalagu e wax badan qofka yani kama anfacayo waxaan filaa inaa fahanteen shaqooyinka muhiimka ah ee beryaraha uqabto jirkeena a gudagelna waxa sababo in beryarahan yani bukado misna bararo iyo khataraha unugleyn karta yani xaaladaas halista badan calaamadaha qof kasoo muuqanayo baaritanada loo sameeyo yo xalka waxa u yahay inta xaalada kaliin isku bedelin aan ku bilawno yaa sababo

over active immune responsigaasa keenaya no, shakh ama jawaab celintaas faraha badan ee difaaca jirka marka romatism zaa'id qofka hadii uu haayo bararkaas wu imaan karaa yan xubinta inay bararto sidoo kale a haddii xunjiroga dhiiga oo ka khaldan yahay ciladaas waayay imaan kartaa oyani waxaa dhacaya in shaq shaqaan oo yani xpliyink ama baryaraha

yani halkaas lagu sameyny lagu soo saaray jirka difaca infectonadii maadaama xubintii soo saaraysay yancilad ku timid mele kale wa jira lgu samey l daba meelaha ugu muhiimsan waay yan cilad ku timid waxaa dhacaya ma aragti in qofka hergbi waxyaaba fudfudud oo u nuglaa difaac jirkiisa oo hoos u dhao marfant ya rjenayaa calaamadaha madib asku aragta calaamad aan soo sheegna ama qaar kamida ama halkaan a hanuun ka dareemaysa calama kadarn kaa anun ka dareemayso oo xariqan saarayo

xanuunka keenay ayay ku xirantaha haddii arthrights wax la mid a qabta daawooyinkooda ina qaadata yaa fiican marka xanuunka kugu keenay ayay ku xiranta daawada dhakhtarka ayaana go-aanka gaaraya inaa fahanteen ayaa rajaanaya asalaamu calaikum